daabacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenna xogta dahsoon. Waana 18 December 2018. barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa qodobo ay ka mid yihiin xidigii musuqmaasuqa bariga dhexe oo la qabtay, iyo qisada diyaaradda ruushku leeyahay ee madaxweynaha Suudaan u raacay dhanka dalka Suuriya. Qodobo kale ayaa raaci doona. Ku soo dhawaada Turkigu waxa ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah dadkii ugu waaweynaa ee ay dalbanayeen oo raadkooda ku joogeen booliska caalamiga ee Interpol. Hay'adaha ammaanka waxa ay salaasadii maanta soo bandhigeen ninka reer Urdun ee la aaminsan yahay inuu ahaa xidigii musuqmaasuqa tubaakada, kaasoo dariiqooyin aan sharci ahayn tubaakada kaga kasbaday malaayiin dollar cashuurihii ku waajibeen la baxsaday. Waana ganacsadaha reer Urdun ee Cawni Mudic oo ka fara qabsaday ka ganacsiga tubaakada iyo sigaarka been abuurka. Turkigu waxay ninkaasi u gacan geliyeen dalkiisii Urdun, waxaana la soo bandhigay muuqaalada Cawni Mudic oo silsiladaysan, katiinadna lagaga jabiyey labada gacmood. Waana ganacsadaha tahriibin jiray badeecadihiisa ee cashuurtii ugu badnaydna la baxsaday, waxaana loo haystaa inuu yahay mid ka mid ah dadka ugu musuqmaasuqa badan gobolkaasi. Waxaana ay qabashadiisa iyo dibistiisu ka dambeysay xidhiir telefoon oo ay wada yeesheen madaxweynaha Turkiga iyo boqorka Urdun, lamana faahfaahin meesha lagu qabtay iyo qaabka loo maray qabashadiisa toona. Laakiin waxaa la sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee Turkiga iyo boqortooyada Urdun uu dhex maro iskaashi amni oo ka dhana eedaysane ahmiyadda intaa la egle. Ganacsada Mudiic ayaa ciwaanka ugu weyn u ahaa qadiyadaha ku saabsan cashuur la baxsashada iyo musuqmaasuqa, waxaana loo haystaa inuu ka dhuntay cashuuro ku waajibay oo qiimahoodu gaarayo ilaa 150 milyan oo lacagta diinaarka ee boqortooyadaasi ah. Waana ninka magiciisu ka dhex muuqanayay mudaharaadadii sanadkan ka dhacay dalkaasi ee lagu dalbanayay in musuqa wax laga qabto, waxaana uu calaamad u ahaan jiray deganaansha la'aanta iyo amni xumaanta. Tan iyo sanadkii 2004 ayaa Mudiic waxa uu gudaha Urdun ka waday wax istabamarin dhanka farsamada badeecadaha, isagoo soo saaray sigaar fowjari ah, dabeetana uu ugu tahriibiyey suuqyada dalkaasi qaab sharci darra, waxaana uu dhaqamo sidaas oo kale ah ka sameeyey ka ganacsiga tubaakada. Waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ragaadiyey dhaqaalaha boqortooyadaasi, waxaana uu sanadkan gudihiisa Mudiic u baxsaday dhanka dalka Lubnaan markii ay xukuumadda Lubnaan bilowday baaritaano lagu sameynayo beerihii laga beeri jiray tubaakada, iyo weliba xarumihii ay yaaleen makiinadihii lagu sameyn jiray sigaarka been abuurka. Xukuumadda Urdun ayaa magaca ganacsadahaasi waxa ay hore ugu dhigtay khadka casaanka, waxaana ay ka dalbatay booliska caalamiga ee Interpol inay gacan ka siiyaan qabashadiisa. Sarkaal ka tirsan hay'adaha xuquuqda aadanaha ee dalka Suuriya ayaa salaasadii maanta waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay dul haadeen hawada Suuriya, gaar ahaan deegaanada ku hareeraysan webiga Furaat. Waana xilli ay Turkigu wadeen hanjabaado isdaba jooga oo ay ku adkeynayaan inay weerar military ku qaadayaan waqooyiga Suuriya, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan Kurdiinta Suuriya. Goobaha laga milicsaday diyaaradaha Turkiga waxaa ka mid ah duleedada magaalada Caynul Carab iyo agagaarka magaalada Raqqa oo ah halka sidoo kalena lagu sheegay inta u dhaxaysa webiyada Dijla iyo Furaat. Madaxweynaha Turkiga ayaa maalintii shalay waxa uu sheegay inay ciidamadiisu diyaar u yihiin inay daqiiqad kasta bilaabaan weerarka ay ku bartilmaameedsanayaan jamhadda Kurdiinta Suuriya ee ay Maraykanku taageeraan, oo ay Ankarana u aragto koox argagixiso oo khatar ku ah amniga guud ee Turkiga. Dowladda Suudaan ayaa daaha ka qaaday qorshaha booqashada madaxweyne Bashiir ku tagay dalka Suuriya iyo sababaha uu Dimashq ugu sii raacay diyaarad ay Ruushku leeyihiin. Shabakada wararka ee Shuruuq ee dalka Suudaan oo soo xiganaysay Faisal Xasan Ibraahim, oo ah kaaliyaha siyaasadda ee madaxweynaha Suudaan, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Bashiir uu ugu socdaalay dalka Suuriya si uu dib ugu mideeyo safafka ummadda carabeed. Booqashada madaxweynaha ayaa Mr. Ibraahim waxa uu ku sifeeyey inay qayb ka tahay sidii looga gudbi lahaa mushkiladda Suuriya ka taagan kadib waxyeelo ku timid haybaddii ummadda carabta oo dhinacyo badanna laga bahdilay xilligana la gaaray waqtigii la dhammayn lahaa colaadaha iyo kala qaybsanka ka jira dalkaasi Suuriya iyo guud ahaanba dunida carabta. Dhankiisana safiirka Suudaan u fadhiya magaalada Dimashq, Khaalid Axmed Maxamed,
ayaa arin iska caadi ah ku sabeeyay diyaaradda Ruushku leeyahay ee uu madaxweynaha Suudaan u sii raacay dhinaca Suuriya, isagoo intaa ku daray in aanay jirin wax ka mamnuucaya in madaxweynuhu adeegsado diyaarad laga leeyahay dal saaxiib ah sida Ruushka oo kale. Safiirku waxa uu ku sheegay barnaamij maxalli ah oo warbaahinta Suudaan ka baxa in socdaalka madaxweyne Bashiir ee Suuriya aanu ahayn mid ay Suudaan kaga wakiil tahay dalal kale, laakiin uu gaar u yahay qadiyadda diblomaasiyadeed ee waddanka Suudaan. Waana booqashada uu ku sheegay inay dharbaaxa ku tahay cid kasta oo danaynaysay inay Suudaan u dhowaato dhanka Israa'iil. Suudaanna ay tahay dowlad ka soo horjeeda Israa'iil oo aan mowqifkeeda noocaasi maalinna isbedelin. Booqashada madaxweyne Bashiir ku tegay Suudaan ayaa qaadatay muddo hal maalin, waxayna ahayd booqashadii lagu dhawaaqay markii ay dhammaatay oo keliya. Waana booqashada hawada Suuriya looga baqay inay ku soo xadgudubto Israa'iil oo diyaaradda Suudaan ay waxyeelayso. Taa darteedna uu madaxweyne Bashiir u soo raacay diyaarad gaara oo ay leeyihiin Ruushku. Waana diyaaradaha Ruushka oo ay cidda dhinacooda soo eegtaa dhul badan khasaarayso. Waana aragtida ay qabaan in badan oo ka mid ah dadka ka faalula arrimaha ammaanka iyo ciidamada ee gobolka Bariga Dhexe. Booqashada madaxweynaha Suudaan ee Suuriya waxay ku soo beegantay xilli ay dabcayso siyaasadihii adadka ee dalalka qaarkood kula dhaqmayeen madaxweyne Bashaar al-Assad, iyadoo dalka Turkigu ay sheegeen inay la macaamili doonaan madaxweyne Bashaar al-Assad haddii uu doorasho laga wada qaybgalay ku soo baxo. Maraykankuna ay sidoo kale sheegeen inaanay haatan ka shaqaynayn inay ka takhallusaan Bashaar al-Assad, laakiin aanay ka qayb qaadanaynin dib u dhiska dalkaasi haddii aanay dhicin isbedelo mugweyni. Waana hadalka uu soo saaray ergeyga Maraykanka u qaabilsan dowladda Maraykanka Mr. James Jovery, oo intaa ku daray inay lama huraan tahay inuu nidaamka Bashaar al-Assad la yimaado wax beesha caalamku ku aamini karto, maadaama aanu qoriga caaradiisa waxba ku kasban karin oo dagaal sokeeye uu waddanka weli ka socdo, welina ay ciidda Suuriya joogaan in ka badan 100,000 oo maleeshiyaad hubaysana oo mucaarad ku ah Bashaar laftiisa. Dib u dhiska Suuriya waxaa lagu qiyaasay inuu u baahan yahay hanti ka badan 300 ilaa 400 oo bilyan oo dollar. Waana xilli ay dalalka carabtuna qaadeen raadka dowladda Maraykanka oo ay sheegeen inaanay waxba ku darsanaynin hawsha dib u dhiska Suuriya ilaa inta ay arkayaan isbeddel siyaasadeed oo Suuriya ka dhaca. Tan iyo bilowgii colaadii sokeeye ee Suuriya, Maraykanku waxay ka dalbanayeen Bashaar al-Assad inuu ka dego xilka, laakiin isbeddelka waqtiga iyo duruufaha colaadeed oo miisaankooda dhinac u batayba waxay keeneen in Maraykanku ay dalabaadkaasi dhinac iska dhigaan xilligan. Tan iyo intii uu xilka qabtay madaxweyne Trump, dalabkii Maraykanka ee ahaan jiray inuu Bashaar ka dego xilka waxa uu isu beddelay dalab kale oo ah in ay Suuriya ka baxaan ciidamada Iiraan ee taageeraya Bashaar al-Assad.